السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تجنال كي كو حيران مركو غوري سيسو دوادا أهدا يان دين سو دوينا يا أصحاب تهوري برامش كي غو برامش دي تكالتونا غو حيرانت وحا دبعان آن توبي أما يكو سوان نوغدا سؤالة بدن أكو سابسن برامش كان لي راهدو ماي ديلي جويس أفليت برامش كان لي راهدو وحان كدو ياري لابا فيديو أسبوع عدل صور داف أنك دوبي سؤالها أقول بدن أسبوع أنا سجى إيجي إمادين سلم مركان وحان ربع مركان إن مانت سؤال بدن كجوابه تصور طريقة أقول في عن اللي يرد أي أقول فائدة سنكران خيفتان أفيليت كأ إن أما إن أونلاين ماركت كأ إدت كأقول فائدة سنكران إن شاء الله هدي أد عصب تهاي سودو مركو أقول رئيسة جنال كأقول سودو سبسكرايب ده هدي برامج كورا أدوك ترسنادنا وانك سودو وين ياسي دو كلا إن وحك هال دونا أما سوق هال دونا سايدي شاقيبا qaybaha ugu fudud ee aan uga shaqeyn karno macnaheedu su'aalaha igu soo badanaya waxay ahaayeen in maxay ii sheegi kartaa sida ugu fudud ee aan uga shaqeysan kara ama shaqo abuur aan uga sameyn kara waxa la yiraahdo my daily joys and my daily joys sidan hore uga idin kaga sheekeyayba wuxuu ka mid yahay kambaniyasha affiliate ka looga shaqeysan karo and kambaniyasha affiliate ka looga shaqeysan kara waxaan soo qaatay e-commerce ka soo qaatay oo qaybta product ka online ka ama e-commerce ka loo yaqaan soo qaatay waxaan soo qaatay qaybihii education ka ama education system ka ama akademiyadaha online ka ah oo qofka qaab afiladu uga shaqeysan kara isla markaana productooda ay tahay untouchable and kambanigan sidoo kale wuxuu ka mid yahay kambaniyasha barnaamijyadaasi online ka ah looga shaqeysto isaga laakiin laba qayb ayaan u kala qaadi doonaa waliba ilaa saddex qayb ayaan u kala qaadi doonaa oo laba qayb oo ka mid ay tahay untouchable qaybna ay noqon doonto touchable en sidee baan marka ugu fudud hadii ama qaabka ugu fudud qofka raba ama doona inuu ka shaqeysto qaybta affiliate my daily joys tab uu uga shaqeysan kara ama uu noqon kara affiliator affiliator waxa la dhahaa qof qab online ah product asaga uu lahayn u gadaayo faa'iido uga helaayo tusaalan kambani kale ayaad alaabtiisa iibinaysa ama shirkada alaabay leeyihiin ayaad iibinaysa isla markaana adiga waxaad ka helaysaa faa'iido faa'iidooyinka dhowr qaybood ayaan iyagana u kala qaadi doonaa insha Allah marka ugu horeyso waxaa laga rabaa ama kambaniga inuu yahay ogaatid marka ugu horeyso in aad heshid macaamiil marka kambaniga aad ka noqotid member waxaa laga rabaa inaad noqotid qayb waxaa jirta productiga la gado oo productiyada product la taaban kara ay tahay qaybtaas waxaa laga rabaa in shirkada aad u heshid macaamiil productiga shirkada iibsato qayb ka mid ah ama qaybtan calaashaan productiga markaan eegayno sababta waxaan u kala qaadi doonaa qaybtan oo productiga kambaniga aad iibinaysid ee aad suuq geyn u sameynaysid qaybta labaad oo iyadana aad sameysanaysid adiga ama aad la shaqeynaysid waxa la dhaho qayb hire travel la dhaho oo agensiya aad la shaqeyn kartid ama adiga agency aad sameysan kartid isla markaana aad ka shaqeyn kartid qaybo kala duwan oo qaybta travelka aad ka shaqeyn kartid iyo qaybta saddexaad oo ah qaybtan iyadana waa untouchable weeyaan sida waxay ka mid tahay qaybaha kale educationka ka mid tahay waxaana qofku uga shaqeysan karaa in shirkada aad u heshid dabcan iyo wixii lamid marka waxaan ku hormarayaa saddex qaybood ayaa looga shaqeysan karaa shirkada markay noqoto qaybta affiliate ka ama sideedaba qofka inuu affiliator ka noqdo qaybta ugu horeyso waxaad iibinaysaa ama aad suuqgeyn u sameynaysaa ama aad macaamiil u raadinaysaa product company insha Allah product naftirkiisa waxa muhiim in si fiican loo sharax maalin ayaan kusoo qaadan doonaa laakiin productiga waa simple waa wax qaab online ah linkiga lagu iibinayo ama linkiga aad dhigto lagu iibsanayo laakiin in la iibsado macaamiil ay hesho adiga ayaa laga rabaa in kambanigaasi productigiisa aad u yeeshid ee soo jiidasho qiimo leh oo dadka ay iibsadaan dadka ay waxtarka u leedahay ay iibsadaan adigana aad ka faa'iidid taas waa mid productiga la taaban kara oo touchable ka ah oo aad arkaysa alaabta la taaban kara inkastoo online lagu iibinayo adiga aadan soo qaadanayn laakiin dadkii ayaad u sheegaysaa linkiga ayaa dadka siinaysaa oo ka iibsanayaan tan labaad waxa weeyaan in aad heshid agency ama qaybta diyaaradaha ama tikidhada jarto si online ah oo aad macaamiil u heshid qaybta travelka ama hoteelada ama nidaamkan casriga ah ee qaabka digitalka onlineka tikidhada loo goosto diyaaradaha ama hoteelada loo goosto qaybtan marka runtii aaday u fiican tahay qofka hadduu fahmo laakiin dadko dhan ma fahmi karaan sababtoo ah ma aha wax tajabool oo la taaban karo hadana wax hawada lagu iibinayo tusaale aan soo qaato waxaa tahay wiil dhalinyaro ah jaamacada dhigata ama dugsi sare dhigata aad ka baxday ama jaamacadii aad ka baxday shaqo ma haysatid
ama gabar noqon wiil gabar waxa waxaad u baahan tahay marka shaqo aad u madax bannaan tahay inaad heshid qaybtan affiliate haddii aad ku fikirto inaad ka shaqaysatid weliba qeerha gaar ahaan qaybtan maxay ahayd tikidhada la jaro ama hire travelka la dhaho sidee baad uga shaqaysan kartaa waxaa samaynaysaa marka ugu horeyso waxaad iska adiga ayaa waxaad noqonaysaa dabcan member ayaad noqonaysaa kadib markaad member noqotid waxaad promote garaynaysaa tikidhada onlineka ama shirkadaha diyaaradaha onlineka haddii aad garanaysid agensiyo ama dad u shaqeeya shirkadaha u shaqeeya sida British Airway oo kale Turkish Airway Ethiopian Airway oo kale ayaad agensiyadaasaad la xiriiraysaa agensiyadaas markaad la xiriirtid waxaad raadinaysaa dad onlineka ku goosan kara tikidhada oo aan u baahnayn tikidka ituso itaabsi xafiisyada lagu gooya laakiin onlineka la gelinaya qofka emailkiisa wixiisu gashanaya fuula markuu gashado tikidka waa loo jaraa wuxuu helayaa warqad ama dokumenta ah readable ay ku qoran tahay carrier oo onlineka maxay ahayd ay saaran tahay calaamada readcorka ay saaranta qofka dhow markuu tikada uu tago ama airportka tago dhid ayaa laga siinayaa marka dokumentigaas qofka onlineka loogu soo diraa qofka waa la siinayaa marka haddii aad heshid agensiyo qaabka u shaqeeya oo qaab online dadka tikidhada ugu jiro kale si fiican ayaad uga faa'iidaysan kartaa nidaamka iyo qaabkaad u maraysid iyo barnaamijyadan qaabka ugu fudud ee aad ku geli kartid qaybtan hire travel kan insha allah iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay cashir gooni ah laakiin haddii aad doonaysid inaad ka shaqaysatid qaybtaasi waxaad uga shaqayn kartaa tikidhada diyaaradaha aad goysid iyo sidoo kale hoteelada aad jirtid inta badan dadka jooga qaaradda yurub iyo qaaradda america iyo australia iyo wadamada asiyaba aad ayay uga shaqaysan karaan nidaamkan travelada ah laakiin haddii aad wadankii joogta soomaaliya aad joogtid waxaa la doonayaa inaad onlinekaada ama xiriirkaada aad ku beesgareynin hal meel oo international aad noqotid adoo soomaaliya joogo kale aad jari kartid diyaaradda norwegian airwayk oo kale ama aad jari kartid british airway o kale aad jari kartid adoo onlineka dadka uga jaraayo isla markaana halkaas waxaad ka helaysaa faa'iido ay kambaniga uku siinaya ama dhaqaalaha kambaniga uku siinaya oad ka helaysid oo promotionka qaybtan affiliateka ayaad ka heli doontaa qaybta promotionkan hoos ayaan ugu tegi doonaa si aan u sharaxo markaasi waa sharaxi doonaa qodobka saddexaad ee kambanigan aad uga faa'iidaysan karto waxay tahay inaad heshid arday iibsata qaybta waxbarashada ee cryptocurrency-ga iyo forex-ka oo adiga aad u noqotid affiliate companyga si ay u helaan arday badan ama arday iibsato waxbarashada tusaale ahaan adduunka maanta wax badanna waan ka hadlay wuxuu u gudbayaa cryptocurrency markay noqoto dhinaca lacagta waxaa laga gudbi doonaa lacagahani la yiraahdo fiat maniga oo ay soo daabacdaan dowladaha ay soo daabacdaan waayo lacagahan waqti badan ayay soo jireen qarnigii lasoo dhaafo dhan ay shaqaynayaan sidiisaba adduunkana waa revolution marba qarnigii wixiisoo wax cusbaa soo baxa marka hadda waxaa adduunka fudud oo soo baxday lacagahan cryptocurrency waxaa kamid lacagta bitcoin oo kale dhammaan lacagaha ama coinka nuuci doona ha kusoo baxaan lacagaha aan la taaban karin ee onlineka ah ama hawada lasugu diro lambarada hawada la mariya ah isla markaana wax lagu kala iibsado hadda maanta mbes oo kale markaad aragtid lacag tajibol ma qobanaysid hawadaa lasugu diraayaa evc blas sidoo kale waa sidaas oo kale sad waa sidaas oo kale macnaha adduunka wuxuu u badanayaa ee u socdaa cryptocurrency inay lacagaha aa noqdaan marka haddii aad doonaysid ama dad doonaya ay jiraan inay ka faa'iidaystaan ee bartaan cryptocurrency-ga iyo siday u shaqeyso sida looga faa'iidaysan karo lacagaha siday isuba bedelaan lacagaha cusub ee soo baxa sida looga faa'iidaysto calashan qaybtan marka waxaa qofka wuxuu ku baranaa cryptocurrency-ga weliba si fudud oo raqiisa lacagtooda runtii ma badno waa idin tusi doonaa ama forex-ka haddii sidoo kale ay jiraan dad doonaya inay forex ka faa'iidaystaan qaybtan affiliate-ka oo kale kambaniga wuxuu sameeyey qayb dhan oo forex-ka ah oo adiga aad dabcan u noqonaysa affiliate aad u noqonaysid ardayda soo gasho kambaniga uu kugu siinaya lacag ama aad uga shaqaysanaysid product kambaniga lacag aad uga shaqaysanaysid qaybtaana runtii waxaad ku shaqaysanaysaa qaab la yiraahdo interbanuur ahaan ayaad ku shaqaysanayso adiga waxna ma qabanaysid macnaha waxaan ka wadaa gacanta lacag kuma qabanaysid gacanta alaaba kuma qabanaysid laakiin wixii hawada ayaad ku kala iibinaysaa dadka soo galan kambanigaasi aday kugu qiimeynayaan oo waxaad u noqonaysaa kambanigaasi macaamiil dad isugu xiro macaamiisha kambaniga iyo kambaniga ayaad isku xiraysaa marka adiga mar haddii aad noqotid interbanuur aad tahay waxaad isku xiraysaa kambanigii maxay aheday iyo dadkii kambaniga productiga uhay ka faa'iidaysana ayaad isku xiraysaa sidaa darteed macaamiishii iyo kambaniga ayaad u dhexaysaa waa saddexda qeyb ee ugu muhiimsan ee ugu waaweyn ee kambanigan looga shaqaysan kara kambanigan qeybo kaloo badan ayaa jiro looga shaqaysan karo laakiin markaan aniga arkay ee aan baaritaan ku sameeyey qeybaha ugu waaweyn looga shaqaysan kara waa qeybtan marka qeybtan productiga ah waan wax la taaban kara touchable weyaan
laakiin haddana qaab online looga shaqaysan karo. Marka qaybtan runtii waxay aad u anfacaysaa gabdhaha guud ahaan ama ganacsiga ku jiro ama gabdhaha ee qaybta isqurxinta ama decorationka ka shaqeeyo, gabdhaha doonaya ama guryaha jooga hooyooyinka caruurta haysto ee aanan doonayn inay shaqo tagaan ama u shaqeeyaan shirkada ama u shaqeeyaan meela ama banaanka u baxaan iyagoo gurigooda jooga ay ka shaqeysan karaan runtii. Laakiin rag iyo dumar labada way ka shaqeysan karaan, laakiin gaar ahaan faa'iidada ugu badan ama aadka dadka uga faa'iidaysan kara waa gabdhaha. Qaybtan waxaa aad uga faa'iidaysan kara dadka la shaqeeyo shirkadaha maxay ahayd diyaaradaha ama travelka la shaqeeyo ama hoteelada booking garan karo ee qaab online isticmaali karo. Qof kasta wuu baran karaa, laakiin khibrad ahaan qofkii uu hore uga soo shaqeeyey ama maxay ahayd soo bartay ayaa aad maxay ahayd u anfacaysaa qaybtan hire travelka. Qaybtan hire travelka aad ayay u anfacaysaa qaybtan. Marka dadko dhan ka shaqeysan karaan, laakiin waxaa si gaar ah uga shaqeysan kara dadka entrepreneurka ah, adduunka la socda maanta, og adduunka meesha u socdo, internetkana ka faa'iidaysan kara teknolojiyada, ee aanan baqaynin, aan cabsanayn khasaaraha aan ka baqaynin, aaminsan in haddii Ilaahay ay talada saartaan ee ay ku dadaalaan waxaan gaaray. Marka adiga ayaa garan karta qofkaa tahay, haddii aad isleedahay wax badan qaban karta, hooyaa tahay, gurigaad joogtaa, carruurad haysaa, isla markaan dhinaca educationka iyo qaybahan diyaaradaha ma goon kartid, qaybta productiga ayaan kugula talinaa inaad qaadatid. Laakiin guud ahaan dhalinyarada doonaya inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan, qayb kasta ayay ka faa'iidaysan karaan. Okay, waxaan u gudbi doonaa marka qaybta labaad ama qaybta ugu muhiimsan oo ah marka ay noqoto, sababtoo hadda saddex qayb ayaan u kala qaaday, saddexda qaybood hal mar ma wada sharixi karin sida looga faa'iidaysto. Laakiin waxaan soo qaadanayaa qaybta productiga, sida looga faa'iidaysan kara ayaan soo qaadanayaa, ku hormarayaa, waayo videogu iga dheeraanayaa haddii qayb kasto aan iraahdo waan sharaxayaa. Laakiin waxaan isku dayi doonaa in qaybaha kale aan ku sharaxo videoyo kale haddii ay macquul ii noqoto oo waqti aan helo. Xageenka aanba qaadi karaa, waxaan ku tusi doonaa halkaad ka aanba qaadi lahayd. Okay, marka ugu horeyso waxaa jira wax la yidhaahda free affiliate. Free affiliate-ka micnaha waxa weeyaan markaad kambanigan soo gelaysid lacag lagaama rabo. Waad soo gelaysaa free affiliate ayaad isku diiwaan gelinaysaa, laakiin waa inaad heshid linki uu kuu soo diray qof ku shaqeysta affiliate-ka, sababta kambanigan waa isku xiran yahay, barar utigiisa banaanka ma taalo. Isla markaana ma doonayo qof kasto intuu iska soo galay inuu isaga iska gato, wuxuu rabaa dad ka shaqeysto oo suuqgeeyaal inuu helo oo kambanigan ka shaqeysto. Dadkaasi marka adiga kamid waa affiliator ayaa tahay. Sidaa darteed marka wuxuu ku siinayaa ama ay kuleeyihiin linki inaad heshid. Inta badan linkyada waxaad ka heli kartaa hadda YouTube videoga qaybtiisa hoose, waa soo dhigi doonaa linkiga. Haddii marka aad diyaar tahay, linkiga ayaad raacaysaa. Kadib markaad iska diiwaangelisid, waxaad noqonaysaa linkigaasi qofka linkiga kuu soo dhiga ama aniga ama qofka kale linkiga kuu soo dhiga ayaa wuxuu kuu noqonayaa upline, kuu noqonayaa qofkii ku hagi lahaa waxaad samayn lahayd, step by step ayuu noqonayaa. Tusaale ahaan marka qofka linkiga lagu soo diray ama linkiga aad heshay, linkiga markaad heshay, linki click ayaad siinaysaa si aad isu diiwaan gelis. Halkaan ku keenay, halkaan markuu ku keeno, emailkaada geli, magacaada koowaad iyo magacaada labaad ayaad gelinaysaa, emailkaada gelinaysaa iyo telefoonkaada. Intaa markaad samaysid, waxaad leedahay take the free tours. Markaad dhahdid, waxa ku xiga waxa weeyaan take the free tours markaad dhahdid, waxaa tahay waxaad soo gelisaa insha allah. Video ayaa jira aan ka diyaariyay qaybta hoose, videoyadii hore haddii aad daawataan videoga ugu horeeya ka diyaariyey free affiliate aad iska dhigaysaa. Kadib gudahaad gelisaa, gudaha markaad gashid waxaad buuxinaysaa form ah inaad heshid maxay aheday foomkaasi. Marka videogaas isagana qaybta hoose ayaa soo dhigi doonaa, marka aad noqonaysa free ku tusay sidaad free aad ku noqotid. Waa video aan kaga hadlayay, aan ku sharaxay step by step markii lagu soo diro link ilaa aad ka dhamaysid sida aad samaynaysid. Marka free affiliate markaad noqotid, kambaniga wuxuu ku siinayaa in linkigaad ama linkyada faraha badan ee adiga lagu siiyey aad dadka u dirtid, isla markaana dadka soo gala ee kambanigan ka noqda affiliate ka noqda ama ka noqdo dad product iibsanaya ama product-ga u baahan ama education-ka wax ka baranaya ama high travel ka shaqeysanaya. Dadka marka adiga kambaniga aad kusoo xirtay, haddii adiga free affiliate aad tahay, kambaniga wuxuu ku siinayaa fursad ah adiga oo aanan lacag bixinin inaad dad badan kusoo xiri kartid, isla markaana aad helaysid bonus aad helaysid. Taas marka free affiliate ayaa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa muhiim ah haddii aad doonayso inaad barnaamijkan ganacsi ka samaysid, mar haddii affiliate aad tahay, waxaa tahay ganacsada madax banaan ayaa tahay, entrepreneur ayaa tahay, dhaqaale ayaad doonaysaa, ma rabtid kali oo ah in bonus aad heshid kali ma rabtid, laakiin waxaad rabtaa noloshaada inaad soo saaratid ama inaad ka maarantid shaqooyinka saacadaha lagu shaqeeya ee badan ee employee-ga ah. Waxaa marka step-ka labaad ah ee aad ku bilaabi karto oo ugu fudud marka aad product ka shaqeysanaysid ama package la yidhaahdo builder. Builder markaad gadatid, maxaad helaysaa?
waxaad helaysaa inaad affiliate kambaniga ugu shaqaysid oo aad noqotid qof entrepreneur ah kambanigan productigiisa suuq geynayo oo u raadinayo dad iibsado, macmiil u raadinayo. Marka si aad marka u noqotid qof affiliate-ka ah kambanigan, package-ka ugu yar ee aad gadan kartid waa sida tan: $59 ayaad ku gadanaysaa package-kan. $59 markaad ku gadatid, kambanigan wuxuu ku siinayaa fursad ah in aad ka shaqaysan karto affiliate-ka, alaabada product kambaniga dhextaalo dhanna aad promote gareyn kartid, isla markaana dadka adiga aad keentay aad bonus ku helaysa. Marka kambaniga wuxuu sameeyey, waxaa jira barnaamijyada network marketing-ka, marka la dhaha kambaniyaasha inta badan kambaniga qofka markuu soo galo waxaa la dhahaa dad keenso labadaada lagood iso. Marka kambaniga inta badan dadka binary way kala qaybiyeen, waxay qofka agooda wuxuu saaraya log kamid ah lugihiisa ayuu dadka inta badan dhigaya. Dhinaca kale, qofka uplinekiisa ahaa ayaa lugta kala dhisaa. Marka adiga markaa soo gashid, waxaa laga rabaa inaad xoogga saartid in aad heshid dad aad alaabta kambaniga ama product kambanigan ama badeecada kambanigan iibsado oo adiga aad dhaqaale ka samaysid. Sidaa darteed, qodobka ugu horeeya ama marka ay noqoto qaybta productiga, wax ugu horeeya lagu soo geli kara waa builder, waana $59, laakiin wadamada ay ku xiran tahay. Aniga $59 waxaan kasoo qaaday dalka Kenya. Kenya kale, Uganda kale, Nigeria, wadamo kale oo Afrikaan ah ku jiro, laakiin Kenya ayaan kasoo qaaday $59. Haddii Kenya aad degan tahay, aad ku bilaabi kartaa marka ay noqoto free affiliate, marka ay noqoto affiliate member inaad ka noqoto kambanigan. Laakiin marka ay noqoto helitaanka dhaqaalaha aad ku sameynaysid ama lacagaha aad ku sameynaysid, package by package wuu ka badan yahay, wuu ka dhaqaale badan yahay marka ay noqoto affiliate-ka lacagta aad ku sameynaysid. Package-ka labaad waxaa la yidhaahdaa director. Directorka isaga maxaad laga rabaa in aad tahay affiliate member inaad noqotid. Sidoo kale waa islamid, labadan waa isku mid, labadaba affiliate inaad kambani u noqotid ayaad ku noqon kartaa. Okay, meeqa laga rabaa? As a Kenya basic, markay noqoto Kenya, waxaa laga rabaa $149 ayaad bixinaysaa. Productiga marka aad iibinaysid ama aad iibsatid, productiga aad ku iibsatid waad helaysaa. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato waxaad iibsatay $59 aad ku iibsatay nutrition-ka kale, oo nutrition-ka nafaqada, nafaqooyinka laga helo ama waxyaalaha laga helo, energy-ga laga helo, dhirta laga sameeyo kale ayaa dalbatay. Sprayed ayay leeyihiin. Sprayed-adaas waxaa waaye kuwa nafaqooyinka dadka ama siiya ama ilmaha kale nutrition-ka siiya ama dadka da'da ah oo kale nutrition-ka siiya ama hooyada uurka leh oo kale nutrition-ka inta badan waa taqaana nafaqooyinka, waxyaalaha nafaqooyinka qofka bini'aadamka u sameeya ama qofka markuu wax baranayo ku kordhin kara brain-kiisa, maskaxdiisa inay fresh noqoto oo kale ayaa dalbatay. Waa product. Product-gaas markaad dalbatid, product-ga way kuu imaaneysaa, waad iibsanaysaa. Fursada labaad ay ku siinaysaana waxa weeyaan in kambaniga affiliate aad ka noqon kartid, maadaama adiga aad product gadatay, product-ga inaad dadka u gudbin kartid, isla markaana aad dhaqaale ku samayn kartid. Tan labaad, iyada naftirkeeda product-yada way kala duwan yihiin, aad qaadan kartid adiga ayaa iskala dooqa, laakiin lacag ahaan waxay kugu fadhinaysaa markaad iibinaysid, aad ka soo iibsanaysid shirkadda page-keeda ama product-ga shirkadda, $149 ayaad ku bilaabaysaa. Package-ka ugu dambeeya ee ah package-yada dhaqaalaha badan qofka uka samayn karo, executive ayaa la dhahaa. Executive isagana sidoo kale waxaad noqonaysaa affiliate member ayaad noqonaysaa, laakiin lacag ahaan waxaad bixinaysaa $299. Wadamada way kala duwan yihiin. Hadda waxaan eegayay dalka Sweden oo kale, waa qaybtan alaabada aad helaysana way ka badan tahay, isla markaana lacagta way ka badan tahay, ilaa $500 ayay qaarkood ku bixinayaan. Laakiin taas iyada waxay u baahan tahay gooni, wadankaaday ku xiran tahay. Hadda Soomaaliya oo kale weli looma furin, ma gaarin productigan, laakiin qofka wuxuu kaga shaqaysan karaa isoo Soomaaliya jooga, qaab online ayuu kaga shaqaysan karaa, dadka meelaha kale jooga ayuu wixii online-ka ama social media ayuu ku iibin karaa, productigii uu ku suuq geyn karaa, isla markaana uu kaga faa'iidaysan karaa. Qasama inaad wadankaada laga helo. Inkastoo hadda Soomaaliya ay jirto shir markaasi dhinaca kambaniga iyo tiimka Soomaalida u socdo oo ay leeyihiin, insha allah waxaan rajeynaynaa bisha October haddii la gaaro in isbeddel u dhici doono, dhinaca Soomaaliya loo furi doono, taasna rajada way ku jirtaa. Marka kan waa marka Kenya marka lagu baysgareeyo $200, adigu waa iska $300 ayaad ku gelisaa package-ka ugu weyn. Markaad ku iibsatidna, product-ga way kuu imaaneysaa wixii aad iibsatay, nuuci doontaba noqotay product-ga aad dalbatay, isla markaana waxaad sii bilaabi doontaa qaybta affiliate-ka. Marka ay noqoto marka barnaamijkan, inta badan barnaamijyada network marketing-ka dadka waxay aaminsan yihiin garanti ma laha. Barnaamijkan garanti laguma siinayo, waxaan garanti lagu siinaynin. Product-gaad waad gadatay, way kuu timid, waa tajribo kugu noqonaysaa qaybtan. Markay kuu timaado,
shaqadii adiga lagaa raba ilaa heerkaad rabta ayaad gaari kartaa. Haddii aad agood adiga isu yeeshid oo dadaal aad samayso, waqti aad ku bixisid, xaalad adag marka aad la kulanto aad isdhiibin, waad gaaraysaa. Laakiin haddii marka aad caqabada la kulantid ama wax lagaa iibsan waa ilan, haddii guri aad dhisaysid, tusaale ahaan guri marka aan dhisayo aan doonayo inaan guri dhiso, marka ugu horeyso naqshada gurigaas la sameeyo. Naqshada guriga markii la sameeyo, guriga shaqo u baahan in la geliyo, shaqaale la geliyo, alaabtiisa la diyaariyo, qarash badan la geliyo guriga la dhiso. Guriga markuu dhismaha u dhammaado ee uu diyaar noqdo, markaas ayaa faa'iido kasoo bixi kartaa oo la kireyn karaa ama la degi karaa, la nafacaadsan karaa. Laakiin inta guriga la dhisayo, ka waran dhismaha ugu horreeya markii la dhiso, haddii aad tiraahdo waxaan rabaa inaan gurigii dego oon ka qaato kiro, macquul ma noqonayso. Barnaamijkaana waa sidoo kale, marka aad dooneysa in aad affiliate-ka ku shaqaysatid, waxaa lagaa rabaa 6 bilooda ugu horeyso ama sanadka ugu horeeyaba aan idhaahdo ama 3 bilooda ugu horeyso, hadba sidii loo karti badan yahay, ayaad waxaad dhisanaysaa. Macaamiil badan ayaad kasbanaysaa. Macaamiisha sidaad ku kasban lahayd way adag tahay, dadka ma fahmayaan waxaan online waay. Waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad waqti badan geliso oo aadan adigii isdhiibin oo aadan dhihin waxaan waxba kama keenayo. Haddii marka aad dadaal samaysid, aad waqti badan gelisid, aad naftaada u hurtid inaad ka shaqaysid oo aad miro fiican geedkan uu ku dhalo, garantii wax kasta waad ka heli kartaa. Faa'iido aan inaba caadi ahayn ay kaaga soo baxayso. Waan arki doonaa, weli video ayaa jira aan ku sharaxay qaybta commissionka iyo lacagaha laga helo, aad ayay u badan yihiin inshaallah. Laakiin dadaal ayaa lagaa rabaa, markiiba inaad isdhiibin oo aadan dhihin hebel baa wax ka keeni waaya. Adigii hebel iskumid ma tihiin, inaad adiga mar walba aad ka bedelantahay qofka kale aad ka duwantahay, waa inaad ku xisaabtantaa. Saddexdaas marka productiga markay noqoto qaybtan productiga, saddexdaas qaybood ayaa lagu soo galaa. Horta guud ahaan kambaniga saddexdaas qaybood aa lagu soo galaa, laakiin markay noqoto qaybta waxbarashada lacagaha way kala duwnaanaan lagu galaayo. Qaybta kale ee high travelkana lacagaha way kala duwnaanayaan. Laakiin markasta saddexdaas qaybood ama saddexdaas darajo ayaa lagu soo galaa oo package ee ah la yiraahdo package-ka builder, director iyo executive. Laakiin qiimahay ku kala duwanaan karaan, wadamada lacagooda ku kala duwanaan karaan, waxaaso dhan way kala duwanaan karaan. Hadda marka qaybta laba, qaybta xigta markaan u gudbo, waxaad arki doontaan ama idin la qaybsan doonaa waxa la yiraahdo sida lacagaha ama lacagaha la helo sida looga helo kambanigan. Waxaan idin soo sheegay qaybtii ugu horreysay oo ahayd maxay ahayday kambaniga iyo siyaabaha lagu soo geli karo ama looga faa'iidaysan karo. Sidoo kale waxaan idin sheegay kambaniga maxay ahayday bakeejada laga heli karo ee lagu bilaabi karo. Qaybtan marka waxaan kusoo qaadanayaa lacagaha aad ka heli kartid waa maxay. Ilan waxaan niri free affiliate, ilan waxaan niri affiliate lagu shaqaysanayo. Affiliate-ka marka lacagaha sidee buu u heli karaa? Ilan qofka waxaa fiican, qofka wuxuu doonayaa markuu soo galo wuxuu hiigsanayaa inuu arko, iyo meel uu hiigsanayaa inuu arko, iyo darajo uu hiigsanayaa inuu arko si uu u gaaro. Commission-ka iyo bonus-ka qaybaha ay u kala baxaan. Qaybta ugu horeysa retail customer commission weekly paid. Qaybtan waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa jira qaybta productiga weli ku jirnaa. Productiga markaad soo qaadatid, waxaan sheegnay productiga inay qaybo badan ku jiraan. Waxaa ku jira qaybo nafaqooyin ah, waxaa ku jira qaybo cosmetic ah, ayu nooc waxyaalaha cosmetic dumarka isku qarxiyaan ama timaha noqoto ama jirka ha noqoto ama kareemaha noqoto ama saliidaha noqoto ama shampooyin ha noqoto, dhammaan qaybahaas productiga ay ka kooban tahay oo furaha badan. Qofka dadka oo dhan dabcan kuma shaqaysan karaan affiliate. Marka haddii aad heshid tusaale ahaan hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama qof aan rabin inuu ka shaqaysto, waxaan laakiin u baahan productigii waxtarkeeda markuu arkay uu tijaabiyey ama timaha kale ugu fiican tahay nafaqooyinka shampooyinka ama qaybtan maxay ahayd saliidaha kale ayuu jirka u fiican u arkay ama saliida timaha u fiican uu qofkii ka dhexhelay ama daawooyinka spraydka ah ama nafaqooyinka ama nutritionka qofka ka dhexlay, qofka wax uu ka helay ayuu arkay, ama caruurtiisa noqdo ama qof hooye ha noqoto ama qof waalid ha noqdo. Marka qofkaas kali waxa uu doonayaa marka ay ka dhammaato bishii nafaqooyinkaas inuu mar kale kaa gato. Kaas marka waxaa la yidhaahdaa waa customer oo retail ah oo ama qof jumlo u gadanaya ha noqdo ama qof hal xaba gadanaya ha noqdo, laakiin waa qof joogto ah bishii productigaasi iibsanaya. Qofkaasi marka muxuu ku yahay qofkaasi waxaad ka helaysaa waxa la yiraahda retails customer commission la yiraahda ayaad ka helaysaa. Qofka markuu wax iibsado linkiga ayaad siinaysaa, hadduu iibsan karin xataa adiga ayaa u iibinaysid. Isagana wuxuu helaa qiimo ka jaban oo ka raqiisan qiimaha kale ama banaanka lagu iibinayo kale ayuu ku helayaa, adigana waxaad ka helaysaa commission ah. Commissionkaasi marka dadka oo ku ah macaamiisha ku ah ee iibsanayo bil kasta ama hal shay ama laba shay iibsanayo,
hadii ay jiraan qaybta commissionka kambaniga wuxuu siiya wiik kasta ayuu bixiyaa. Waxaa laga yaaba bishan dadki iibsaday isla wiiggi markuu dhamaado todobaadkii khamiista la bixiya, khamiis kasta waxaa la bixiyaa maxay ahayd lacagaha commissionka. Marka inaad khamiistii heshid, hadii bishan isbuucan bilowgii jimcaha aan ilaahda jimcaha sabtiga axad isniin talaadada iyo arbacada intaad shaqaysatay ama dadkii bay gareeyay ama lacagta bixiyey kambani wax ka iibsaday, commissionkaada waxaad helaysaa maalin kasta oo khamiis ayaad helaysaa, waa weekly bayt ayaa la yidhaahdaa. Commissionka labaad ama qeybta labaad looga faa'iidaysan karo ama lacagta lagu heli karo waxaa kamid ah ama la yidhaahdaa jump start bonus. Waxaa la dhaho jump start bonuskaasi waxaa la bixiyaa weekly ayaa la bixiyaa. Marka lacagahan idin sheegay tiro malaha, hadba waxay ku xiriin macaamiishaada intay la-eg tahay. Haddii aad heshid macaamiil badan aad heshid oo dad badan oo barodhaktigaasi soo dalbada aad heshid oo barodhaktiga ay noqoto barodhakti laga helo oo dabcan kambaniga barodhaktigiis aad ay u fiican tahay sababtoo dhir ayaa laga sameeyaa, iyaga ayaa samaysto, warshado ayay leeyihiin, goona ayay kusoo saaraan. Marka quality fiican ayay leedahay barodhaktigiis markay noqoto qeybta barodhaktiga. Marka qeybtan jamstatka iyadana qaab goona ayaa loo bixiyaa. Marka iskuma xirno commission kasta commission kale kuma xirno, laakiin kulli waxaad ka wada helaysaa dadkaasi macaamiisha ah ee barodhaktiga iibsaday iyo dadka soo galay ee iyaga retailska ama iyaga affiliate-ka ayaad ka kala helaysaa. Waxaa xigto qeybta labaad ee la yiraahdo binary commission. Binary commission iyadana waxay ka imaaneysaa dadka aad keentay dhinaca marka ay noqdaan dad iyaga doonaya inay sii shaqaysto affiliate noqdaan ay rabaan ee lugahaada ka imaaday. Saan idin sheega qofka markuu uu soo galo kambaniga laba lugood ayuu leeyahy. Lug inta badan waxaa kuu dhisaaya ee ku xiran tahay qofkii kuwa ablaynka, lugna adaa iskale. Marka labada lugood dadka soo gala ee wax iibsada ee barodhaktiga iibsada ee iyaga builder noqday ama iyaga noqday director ama iyaga noqday executive, adiga waxaa kaaga imaanayo qeybtan binary-ga labada lugood. Waxaa la yidhaahdaa binary commission ayaa la yidhaahdo. Sidoo kale monthly ayaa la bixiyaa, bil kasta hal mar ayaa la bixiyaa. Bishan haddii aad heshid labaatan qof oo wax iibsatay, labaatanka qof inta aad ku leedahay ama baakeejyada iibsadeen lacagtay iibsadeen, marka lasukaa geegeeyey bisha markay dhamaataa lagu soo diraa, waxaana la yidhaahdaa binary commission. Commissionka afraad waxaa la yidhaahdaa leadership jack matching bonus ayaa la yidhaahdaa. Isagana sidoo kale dadka reenkiga gaara ama darajooyinka gaara waxaa laga yaabaa adiga marka aad tahay affiliate, marka aad tahay kambaniga aad soo gashay, markiiba inaad heshay laba qof oo iyagana keena, laba qof keeno ama dad kale keeno oo dadkii tiimkaada markiiba ay sii bataan oo ay kasoo baxaan. Darajooyina jira la gaarayo 5000 la dhaho, oo darajooyinkaas iyaga naftirkood sharaxaad gooni u baahan yihin. Darajooyinkaas marka dad gaara haddaad heshid oo adiga markiiba aad dalaacdid, waxaa jira waxaa kuu imaanaya wax la yidhaahdo lacagtan oo bishii la bixiy, bishii hal mar ayaa la bixiyaa. Tiimkaada markasta oo liidaro ay kasoo baxaan, liidaradaasaa lagu xisaabinayaa faa'iidooyinkaas ama commissionada iyaga la siiyo, maadaama iyaga commission ay leeyihin ama lacag fiican la siinayo ayuu kambaniga adigana kuleeyay, maadaama liidarskan adiga ay ka imaadeen oo adiga aad u tahay farci ay kasoo farcameen, waxa uu kambanigan ku siinayaa commission la yiraahdo leadership jack mcbones, isla markaana montl bishii la bixiyaa. Commissionka shanaad ee kambaniga uu bixiyo waxaa la yidhaahdaa global bonus pools ayaa la yidhaahdaa. Qeybtan marka global bonuska qofka waa markuu darajo fiican gaaro oo sare dee waxaa imaanayo sheerba imaanayo, sheerba soo galaa kambaniga, sheerar kambaniga qeyb ka mid aad yeelan doontaa oo la qeybin doona. Marka sheerarkaas iyo halkaas markaad aad gaartid, darajooyinkaas markaad gaartid, sidoo kale waxaad heli doontaa bonus la yidhaahda, isagana global bonus oo montli ah, bishii hal maraan la bixiyaa. Isagana rank incentive bonuskaana hal mar ayaa la bixiyaa. Isaga marka wuxuu ka yimaadaa darajooyinka sarsare dadka markay gaaraan. Qofka markuu gaaro $100,000 iyo $200,000 ilaa 1,000,000 inta udhexeysaa la bixiyaa. Aad ayay u badantaa lacagaha marka qeybtan hoose la bixiyo. Waxaa jira kuwa kale bonusyo kale oo sidaan oo kale oo iyagana hal mar ah, laakiin kuwaas kuma aan soo qaadanin sababta kuwaas darajooyin sarsare ayay aad u baahan tahay. Qofka markuu bilow yahay marka inuu darajada sarsare waxyaalaha ku mashquula ma aha, waa inuu hoos iska soo dhisaa. Wuu gaari doonaa, qofku wuxuu ka dhigan karaa halbeeg u ka dhigan karaa target u ka dhigan karaa, laakiin marka u horeysa qofku horta waxaa muhiima inuu waxaan fahmo qeybahan hoose uu maxay ahayd isku dayay inuu bishii sameyn kara. Run ahaantii marka ay noqoto guud ahaan commissionka kambaniga uu bixiyay markaa soo qiimeeyey qofka haddii uu si dhab ah sidaan marka ugu horreysa idin sheegayba oo daacad ah uu kambanigan uga shaqaysto qeybtan affiliate-ka, waqtina uu geliyo ee uu u samro, uu dhiso tiim fiican, uu dhisto 6 bilood ha ku qaadato, sanad ha ku qaadato, marka aad si fiican u fariisatid ee kambanigan barodhaktigiisa
ay si fiican dadka uga faa'iidaystaan adiga aad keentay, adigana aad ka faa'iidaystid, uma baahnid inaad cid kale u shaqeyso noloshaada inta ka dhiman. Sababtoo ah kambanigan ma aha kambaniyaasha feega ah ama kambaniyaasha laga baqay, kambani bees ahaan Maraykan laga leeyahay weeyaan, oo ku bees gareysan, oo diiwaan gashan, oo sharciyeysan, wadamo badan oo caalam ka mid ahna ka shaqeeya, ka sharciyeysan. Hadda Yurub oo dhan, wadamada Yurub oo dhan ka sharciyeysan yahay, wadamada Afrika sidoo kale uu ka sharciyeysan yahay. Haddana wuxuu leeyahay beero, dhul beereed, dhirta ayuu nooc lagu beero, oo iyaga ay leeyihiin, iyaga ay maalgashadeen, iyaga ay leeyihiin ayay sameeyeen, oo dhirta laga sameeyo waxyaalaha, dhirta laga sameeyo dhan maxay ay kasoo qaataan. Sidoo kale waxay leeyihiin warshada iyaga ay leeyihiin u soo saara barodhagtiga. Dadka ka shaqeeyo ku dhawaad dad 1 milyan gaaray ee ka shaqeeya oo kala duwan, oo barodhagtigaasi daafaha caalamka u kala diro, meel kastoo laga soo dalbado u diro. Waa sida Amazon oo kale, Amazon waad aragteen. Marka kambanigan ma aha wax laga baqo, keliya waxay ku xiran tahay adiga, ayay kugu xiran tahay. Haddii marka adiga aad go-aan qaadatid oo aad tiraahdid kambanigan waan ka mira dhalinaya, ee aad guntiga dhisha isaga dhigtid, ee aad u samirtid, ee aad tiim dhistid, adiga iyo tiimkaadaba waad ka baxaysaan xanuunka jeebka. Xanuunka jeebka waa baahida, xanuunka jeebka waa lacag la-aanta dadkeenoo dhanna ay wada qabaan. Marka gaar ahaan dhalinyarada shaqo abuurka u baahan, waxaan kula talin lahaa kambanigan si fiican ha usoo daraasaadi gareeyaan. Kambanigan saan idin sheegay, marka hore aad soo gelis kaagama baahna inaad lacag ku gashid, si free ah ayaad isaga duugaan gelin kartaa. Qaybta hore saan idin sheegay, si free, marka isaga duugaan gelisid baro dhagtigiis ayaad si fiican u gudagelaysaa. Qaybtan akademiyada ah ama ha noqoto crypto currency ama forex ka noqoto, haddii aad ku fiican tahay qaybtaas daraasaad badan ku samee, dhexgal. Haddii aad ku fiican tahay qaybtan travelka, ama aad doonaysa inaad qaybtan, marka haddii aad ku fiican tahay qaybta baro dhagtiyada, si fiican u gudagal. Marka aad free isaga soo duugaan gelisid adiga oon lacag bixinin, cashirada daawo, fiidiyowyada, dhammaan baro dhagti kambanigo dhan waxaa lagu sharaxayaa gudaha. Conversation blank waxaa lagu sharaxayaa gudaha, sida looga faa'iideysan karo affiliate-ka waxaa lagu sharaxayaa gudaha. Marka iska soo diiwaangeli si free ah dhammaystir. Marka aad soo gashid, keli ma aha inaad emailka iyo waxaad gelisid, laakiin waa inaad toos si fiican foomka u buuxsataa, oo aad u heshid waxa la yiraahdo username iyo password waa inaad heshaa, oo aad isticmaalaysid kambaniga markaad soo gelisid. Marka si free ayaad kambaniga 60 casho ayuu ku siinayaa dhammaan waxyaalaha kambaniga ku jira inaad baratid. 60 casho ayaad free ku geli kartaa. Marka 60 casho ay dhammaato, marka package ku qanciyo ayaad gadanaysaa, ee aad awoodid kan konto $60 ayaad did awoodid, kaasaad ku geli kartaa. Haddii midka aad awoodid 150 ka ah, kaasaad ku geli kartaa. Haddii aad awoodid midka 300, kaasaad ku geli kartaa. Aday ku taala iyo waxay ku xiran tahay wadanka. Haddii marka aad degan tahay Soomaaliya, saan idin sheegay weli Soomaaliya lagama ogolaanin toos baro dhagtiga in la geeyo, ama in maxay ahayday toos qofka intuu usoo gala kambaniga uu u maamusho waxa ku jiro dhan uu ogaado. Marka qofka wuxuu samayn karaa, marka aad soo gashid qaybta wadanka, waxaad ka dooran kartaa Kenya si kambaniga si fiican aad u dhex gashid oo aad free isaga dugaan gelisid, ama waxaad ka dooranaysaa wadamada sida Imaaraadko kale, Uganda, maxay ahayda Nigeria, wadamadan kale oo dhan waa isku dugaan gelin kartaa. Waayo Soomaaliya xoogaa dhinaca barodhagtiga markay noqoto hadda waa la adkeeyey, sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay maxay ahayday agood u samaysay, laiskama soo geliya alaabtoo dhan wadanka ilaa heshiis lala galo ama kambaniga la ogaado wadanka wuxuu keenay inay waxtar u leeyihiin. Marka taas hadda kambaniga wada hadal ayaa uga socdo tiimka kambaniga iyo tiimkan ku jira ee Soomaalida. Dabcan waxaa ku jira dad Soomaali ah oo dowladda ka shaqeeya ama maamulka dowladda qaybka ayaa ku jiro, dad hay-ada ka shaqeeya ku jiro, dad dhinaca caafimaadka ka shaqeeya ku jiro, because qaybta nutrition-ka dhinaca caafimaadka aad bay u anfacaysaa dadka Soomaalida ama ilmaha nafaqa la-aanta ah. Marka haddii ay suurtagal noqoto ee la ogolaado, Soomaaliya waa laga furi doonaa, isku mid ayaa noqon doona Kenya iyo Soomaaliya sida looga isticmaalo. Weliba Soomaaliya uga fududaan doonta markay noqoto, way ka cashuur yartaa wadamada kale. Marka intii laakiin laga gaarayo, adi isku day inaad wadamada kale kasii shaqaysatid, ama aad maxay ahayd baro dhagtigaada qaab online ah aad kusii bilowdid, sida ugu fudud ee aad samayn karto waa sida. Haddii marka ay noqoto ma ka faa'iidaysan karaa, su-aasha ah ee dhalinyarada isoo weydiisay, ha, qof kasta ee raba inuu online-ka ka shaqeysto affiliate-kan uu ka faa'iideysan karaa. Laakiin waa in ay ka go'an tahay mindset ahaan aad dhisan tahay, open mind ah tahay, aadan negative ahayn. Dadka negative-ka ah kambaniga kama faa'iideysan karaa, sababtoo ah markiiba waxa u sawir maayo bisha ugu horreysa lacag ma aan sameyno, bisha labaad lacag ma aan sameyno, bisha saddexaad lacag ma aan sameyno. Laakiin uma muuqanayso hadafka ah marka ugu horreyso horta dhiso affiliate team-kaada dhiso.
كدب أيات فائدة وتجيسا ما سهل أنا الشقة اللي خبرناه رون تضع إيدين شغل بيكوس وحلا جاجا بهني هاي إن التيم لساتيد إن برودك تجاند يبصد أدوه الشيد إن أد أديجا نبر أديك سميسيد أو أديجا نفتر كذا أدوه حي برتيد أد فهنتيد أد جدها أوجشيد تيمم صومالي هاجرو تيمم كاس لغو صادرو أديجا أد نقطة قف إسكو في النان كرا وحي فهم كرينا نقطة أما لا شقين كرا دتك تيم وجوه هل قف ما شقين كرا هل قف كلي كما شقين كرا برنامج كهرمر كما جاري كرا لكن و وين وين أنا جنوا فائدة يا أديك أنا واتفائدة سا هذا لينك جهاز صار لجايا هذا لينك جهاز أتور عدد وحد نقانا سا قف كمد أهتم كي كمد أه أو أنا جايا قبل أن أكون نقانا هذا أنا قبل أن أكون نقد مركا محد في لسا إنا تشد طبعا أنا وح أن كسين كرا وحتى إنا اللي رجلين كسيو إنا زوم كسو قالوا إنا كمبني كفهنسيو إنا قب وقت جاي كمد أن كسيو أن كور هذا وقت جاسن فراق لا زوم كسو قال سند أوقف أيدي سنكرتا سند أوقف أيدي سنكرتا سند أوقف أيدي سنكرتا marka ay xaaladda ka xun tahay ee aad niyad jabtid ee bishaas aad lacag sameeyay inaan ku iraahdo in samir dulqaado inaan dhiirigelin ku sii oo aan ku iraahdo dadaal samee waxa qaladkaadi ama qaladaadka aad gashay ama wixii ka xumaaday dib u sax hor u soco bari waad gaaraysa waxa laga yaabaa inaad bari gaartid ee run ahaantii waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro badan oo Soomaali ah ee ku xiran bejkayga YouTube-ka ku xiran bejkayga Facebook ama YouTube-ka in faa'iidooyin badan ay ka heleen oo welibana ay ugu soo mahadceliyeen markii aan u sharaxay barnaamijyo kala duwan oo online ah ama aan siiyo dhiirigelin inay ka faa'iidaystaan barnaamijyo kala duwan way jiraan dad badan dabcan dad isku mid ma aha ee aan u arkin positive isla markaana negative u arko in waxyaalahan aniga aan ka sheekeynay ama dhalinyarada ku dhiirigelinay adiga hadii negative aad u aragtay ee aad isleedahay waxba kama faa'iideysid waxana lagama faa'iiday waqtiga isaga luminin oo kuma hasantahay waxa laga yaabaa fiidiyowyo kale ama barnaamijyo kale inay soo baxaan adiga wax tur ku leh laakiin waxa laga yaabaa kan inay dad badan ka faa'iideysan karaan marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada ama dadka ku xiran janaalkayga hadii aad isleedeen barnaamijkan waa ka faa'iideysan kartaan qaybta hoose waxaan soo dhigi doonaa saddex link linkiga koowaad oo aan soo dhigayo ee ugu koreeya waxa weeyaan linkiga aad iska soo duugan gelin kartid linkiga labaad waxaan soo dhigi doonaa fiidiyowga aad raacaysid step by step oo aan ku sharaxayo sida aad ku noqon lahayd free affiliate linkiga saddexaad ee hoos yaalo ee aan soo dhigi doono isagana waxaan ku sharaxi doonaa qaybta aan ku sharaxi doonaa ama aad arki doontaan qaybta ah ee maxay qaybta la dhahaa conversation blanka oo aan ku soo qaatay qayb yaroo kamid hadda aan soo qaatay ee ah sida rankiyadaas lacagaha aad ku helayso commissionkaasi iyo commissionka darajooyinka lagu gaaro marka saddex link ayaan soo dhigi doonaa ka faa'iideysta barnaamijkan dadka ka faa'iideysan karo dadka aan ka faa'iideysanayna waa soo dhaweynaya iyagana waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa barnaamijyo kale oo kuwan ka duwan inay soo baxaan oo adiga fursad ku ah soo dhawaada aad oo mahadsantiin mar kale waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.